amiirka dalka qatar sheekh timiin bin xaamid attaani ayaa waraqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomiay danjiraha cusub ee soomaaliya u fadhin doona wadanka qatar doar maxamed axmed sheekh cali doodishe oo mar ahaa wasiirkii hore ee wasaarada amniga gudaha ee xukuumadda soomaaliya danjiraha iyo amiirka dalka qatar ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dowladood waa soomaaliya iyo khadare iyo sidoo kale in dowladda qatar ay kaalin mug weyn laga qaadatay doorka garabistaaga wadamada soomaaliya saaxiibka la ah sidoo kale danjiraha cusub ee soomaaliya u fadhin doona dalka qatar maxamed doodishe ayaa amiirka guddoonsiiyey dhambaal salaana oo uu kaga siday madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud islamarkaana uu amiirka dhankiisa guddoomay waxaana uu sidoo kale ku adkeeyey sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood waa soomaaliya iyo khadre danjiraha cusub ee soomaaliya ee loo magacaabay waddanka qatar ayaa ahaa wasiirkii hore e wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda soomaaliya hase yeeshee lagu soo waramayo inuu codsi u gudbiyey madaxweynaha soomaaliya oo ku aadanaa inuu iska casilay xilka wasiirka wasaaradda amniga balse madaxda dowladdu ay ka codsadeen inuu noqdo safiirka ama danjiraha u fadhiya dalka qatar ee soomaaliya cabduqaadir maxamed CBA Maudisho bon,